وأربعه أي تاريخ له تايت الضبية اللي بعدين كي بيشي سدحات قدو بدو وقدور كورونا عن يدين هايو وحكم ذا إلهان عمر إيو رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو وهذا لو كلول إسلاف صدي سوريا أو كدل بطي قولها أمانك إقرام ذا مدوبي إنو كولن دق دقه إسوغي مادو روشك أو عيدا ما أضاب بلية فنانسي ويلا عيدا كالجيريا أو دوني يأين حكم كتوران مدحوينيه الدالكاس أو حانون لجيفة إيوه هندية أو سوري دي ديحق عميد واركن واحد كلا سعطان بقى عن كل إيها يوتوب وحانا إذيسو جيدينية أنيقو أهشينا علي وإذن كعود سانية إنا سيشير غريسان اللو لاكتان أسحابتين إيو إنا جنال كيغا سبسكرب غريسان سياد أولا سعطان ورار كيغا مركستا إيو ميلكستا كسو دو هذا وركي أوفيتان. تليها عيدن كحوق ألجيريا أحمد قائد صالح ايا كوبا غي الا بلا بغي دسو دستوريا او حكومه لوغه توريا مدحوينها دلكاس عبد العزيز بوتفليقه مدحوينه بوتفليقه ايا دلكاس كسو تليني تانيو سنادي 1999 بلسي سنادي 2013 كي ايو كو دفتي حنون كفالق مدداس وخي كدمي ما اهين ميد حل كرا او سكون كرا وحنا لوغو ريخي جيري غواريدا عريامدا ددوينها دلكاس ايي كو ادكيد اني اركان مدحوينهودا ماركا لغا ريبو iyagoo TV-yada ka halacsada isagoo soo dhaweynaya safiiro ama qabiilaya wufud ka socota caalamka sanadii 2016 ayay raisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel baajisay daqiiqadihii ugu dambeeyay safar ay ku tagi lahayd waddanka Algeria kadib markii lagu wargeliyay in madaxweyne Bouteflika aanu awoodin inuu la kulmo oo la hadlo dadweynaha dalkaas waxa ka carisiyay kadib markii madaxweyne Bouteflika oo xaaladda ku sugan uu sheegay inuu doonayo markii shanaad in loo doorto xafiiska wa arabiy xukun jacaylkeed taasi waxay keentay in kumanaan kun oo ka tirsan dadweynaha dalkaasi ay isugu soo baxaan dariiqyada xilligii la qabanayay diiwaan gelinta musharaxiinta oo ku beegnayd bishii February ee isla sanadkan madaxweyne Bouteflika ma joogin dalka wuxuuna ku jiray cusbitaal ku yaala dalka Switzerland markii musharaxiintu ay dhiibanayeen codsiyadooda musharaxnimada iyadoo ay waajib dastuuriga tahay musharax kasta inuu codsigiisa ama arjigiisa u dhiibto gudiga doorashooyinka madaxweynuhu ma awoodin inuu geysiyo waxana codsiga u geeyay qof isaga ka wakiilaha doorashadii tan ka horeysay oo dalkaas ka qabsuntay sanadii 2014 madaxweynuhu ma awoodin inuu xataa codkiisa ku rido sanduuqa waxana la arkay isagoo lagu jiidayo gawaarida curiyamada oo la geeyay goobaha laga codeynayo isla markaana markii warqada saxiixay ama loo saxiixay qof shaqaalihiis kamid uu ugu riday sanduuqa dalka Algeria oo ku yaala waqooyiga qaarada Afrika wuxuu hooda ku yahay gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka waxana la aaminsan yahay hadduu heli lahaa hoggaamiye fiican inuu gaari lahaa horumar baaxad ciidamada dalkaas ayaa ah kuwo muddo dheer talada dalkaas gacanta ku hayay isla markaana lagu yaqaan inay markasta soo fargeliyaan siyaasadda madaxweyne Bouteflika oo horay uga tirsanaa ciidamada dalkaas ayaa isagu ku guuleystay inuu ciidamada ka riixo saaxadda siyaasadda balse hadda uu isagii noqday mid dulyaala waxay u muuqataa ciidanku inay mar kale talada dib ugu soo noqdeen oo ay doonayaan inay xukunka la wareegaan inkastoo taliyaha dalkaas uu sheegay inaysan iyagu rabin inay talada qabtaan balse ay doonayaan in loo maro qalalaasaha hadda jira sidii looga bixi lahaa hanaan dastuuriga ruushku wuxuu sii wadaa ciidanka uu ku daabulayo waddanka Venezuela si uu gacan u siiyo madaxweynaha dalkaas Nicolas Maduro oo wajahaya cadaadis iyo cunaqabteen uga imanaysa Mareykanka iyo xulufadiisa oo iyagu madaxweyne waa qoonsan ninka lagu magacaabo Juan Guaido Washington wuxuu ku eedeysay Moscow inay taageerayso nin kaliya taliya oo burburiyay dhaqaalaha dalkiisa isla markaana dadkiisa baday dayac iyo gaajo halka Moscow ay ku doodeyso inay taageersan tahay dowlad sharci ah balse Washington ay tahay tan dalka ka abuurtay qalalaasaha oo ay doonayso madaxweyne Maduro iyo dowladdiisa oo hanaan sharci ah oo dimuqraadiya lagu soo doortay inay sifa aan sharci ahayn xukunka uga turto waddanka Venezuela oo qani ku ah shidaalka isla markaana leh kaydka ugu weyn dunida ee dhinaca saliidda ayaa la daalaa dhacaya dhibaatooyin dhaqaale Venezuela waxay xulufa dowlad tahay Ruushka iyadoo kala soo iibsatay hubka intiisa ugu badan waxayna kula jirtaa heshiis tan iyo sanadii 2010 kaasoo uu ogolaanayay labada dal inay iska kaashadaan dhinaca ciidanka ciidamada uu hadda ku daabulay Ruushku waddanka Venezuela ayaa loo arkaa inay tahay fariin uu u diray waddanka Mareykanka isagoo u cadeynaya inuusan aqbali doonin dalkaasi inuu ku soo duulo waddanka Venezuela
ruushka ayaa hore ugu guuleystay mareykanka iyo xulufadiisa inuu uga difaaco madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad waana tan ku kaliftay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro inuu isu dhiibo madaxweyne Putin isagoo aaminay inuu yahay dalka kaliya ee awooda inuu mareykanka ka difaaco dunidu waxay ka walaacsan tahay oo ka cabsi qabta ruushka iyo mareykanka oo dhowr jeer hore ku sigtay inay gacanta iskula tagaan gudaha waddanka Suuriya markan inay isku haleelaan waddanka Venezuela labadaas dal oo ku weesan hubka sida baasan wax u gumaana ayaa awood u leh inay dhulka isla simaan isla markaana ay galaaftaan dunida inteeda kale Suuriya waxay ka codsatay golaha amniga ee qaramada midoobay inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah maalin kadib markii madaxweyne Donald Trump uu aqoonsaday Israel lahaanshaha Golan Heights taas oo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo xeerar golaha amniga hore u ansixiyay kuwaas oo u xaqiijinaya lahaanshaha dhulka Suuriya Israel waxay ka qabsatay Suuriya buuraha Golan Heights dagaalkii 6 maalmood ee 1967 waxayna si rasmi ah u sheegtay lahaanshaha dhulkaas sanadii 1980 balse dunidu marna uma aqoonsan magaalooyinka waaweyn ee Suuriya waxa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo go'aanka uu qaatay Mareykanku sidoo kale dawladda waddankaasi waxay ku gooddiday inay soo ceshan doonto dhulkaas iyadoo u mareysa dariiq kasta oo suurtagal ah xataa haddii ay ku kalifto talaabo military inkastoo waddankaasi uu la daala dhacayo dagaal sukeeye oo dadkiisu aad u kala qaybsan yihiin dawladdiisuna ay noqotay mid aad u wiiqan waddamada ay Mareykanku xulufada yihiin sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Poland oo si wada jira u soo saaray war saxaafadeed ayaa dhaleeceeyay talaabada uu qaaday iyagoo ku tilmaamay mid mas'uuliyad darro ah isla markaana aysan iyagu marna taa mid la mid ah qaadi doonin oo ay dhulkaas u aqoonsan yihiin dhul ay leedahay waddanka Suuriya waddanka Iran oo ay xulufad dhow yihiin Suuriya oo si weyn u taageera madaxweyne Bashar al-Assad ayaa sheegay inay tahay waxa Mareykanku qaaday wax sharci darro ah madaxweynaha waddankaas Xasan Ruuxani ayaa sheegay in ay tahay wax la yaabo in qarnigii 20-aad shakhsi Mareykan uu dhul dal leeyahay intuu ka qaado inuu dal kale siiyo halka Ruushka oo isaguna xulufal dhowla Suuriya uu sheegay talaabada uu qaaday Mareykanku inay khatar ku tahay deganaanshaha bariga dhexe isla markaasna ay god dheer ku sii riday dadaalladii loogu jiray nabad waarta oo ka dhex curata Carabta iyo Israa'iiliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya oo hore uga aamustay qaraar qaramada midoobay ku cambaareynaysa Israa'iil oo diidan inay ka baxdo dhulka ay xoogga uga haysto Suuriya ayaa sheegtay inay buuraha Golan Heights u aqoonsan tahay dhul ay leeyihiin walaalaha carbeed ee Suuriya iyadoo dhaleeceysay talaabadii uu qaaday madaxweyne Donald Trump maaha markii ugu horeysay ee Washington u aqoonsato dhul carabi leedahay waddanka Israa'iil horey ayay ugu aqoonsatay magaalada Shariifka ah ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil buuraha Golan Heights oo u jira wax ka yar 60 km caasimadda Suuriya ee Dimashq waa kuwa istaraatiiji ah waxayna fursad u siinayaan Israa'iil inay dusha kala socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada waddanka Suuriya Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadal u jeedinaya 15,000 qof oo ka soo qayb galay kulan ay soo abaabuleen kooxda AIPAC ee danaha Israa'iil uga ololeeya dalka Mareykanka ayaa si kulul u cambaareeyay Ilhan Umar oo ah gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka dalka Mareykanka inkasta oo uusan Ilhan magac dhabin haddana wuxuu soo xigtay oo tixraacay hadalada ay hore u tiri Ilhan ayaa hore dalka Mareykanka dood uga dhalisay kadib markii ay si kulul u dhaleeceysay taageerada indhalaanta ee Mareykanku u siiyo dalka Israa'iil iyadoo ku sababaysay taageerada oo dhan inay ku qontato Benjamin Ra'iisul Wasaaraha oo u jawaabay ayaa sheegay taageerada Mareykanku siiyo Israa'iil inaysan ahayn mid looga gol leeyahay in shakhsiyan isaga la taageero balse Mareykanku u taageero Israa'iil maadaama ay mabda' ahaan labada dal wax badan ka midaysan yihiin waxa kale oo sheegay Mareykanku sababta u taageero Israa'iil inaysan ahayn inuu doonayo lacagtooda balse uu waddanka u taageero maadaama uu yahay waddanka kaliya dimuqraadi ah ee ku yaala bariga dhexe xildhibaanad Ilhan Umar oo u jawaabay ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegtay inay ahayd inuu khudbadiisa ku soo qaato dadkii lagu gumaaday magaalada Pittsburgh halkii uu iyada diirada ka saaray Ilhan Umar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa adduunyada oo dhan ka yaabsatay kadib markii lala cajibay hal adeegeeda iyo sida ay jilibka ugu dhigtay kooxaha u ololeeya waddanka Israa'iil
oo ah kuwo saameyn iyo galaangal badan ku dhexle waddanka Mareykanka inkastoo dhaleecayn badan ay kala kulantay saxaafadda iyo dadka maalqabeenada qaar ka mid ah haddana waxay taageero badan ka kasbatay malaayiin ka mid ah dadka Mareykanka iyo balaayiin ku kala nool daafaha dunida oo ay Soomaalidu koow ka tahay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi oo si toos ah dadkiisa uga hadlay TV-ga ayaa sheegay ciidamada waddankaasi inay soo rideen dayax gacmeed isagoo sheegay Hindiya inay noqotay dalkii afraad oo sidaa sameeya Mareykanka Ruushka iyo Shiinaha ayaa horey loo hubay inay haystaan gantaalada looga soo hortago dayax gacmeedyada sanadii 1919-kii ayuu Mareykanku tijaabiyay gantaalada lidka dayax gacmeedyada halka uu Ruushku oo xilligaa la oran jiray midowgii Soofiyeeta ay talaabo taas la mid ah qaadeen sanadii 1906-kii Shiinaha ayaa sanadii 2007-dii soo riday dayax gacmeed taas oo ka dhigtay waddankii saddexaad ee haysta hubka lidka dayax gacmeedyada Hindiya ayaa ah waddan hadda soo koraya waxayna dhaqaale badan ku bixiyaan ciidamadooda waa waddanka koowaad ee adduunyada la soo dega hubka ugu tirada badan waxana waddankaas hadda kor u kacay warshadihiisa hubka soo saara sidoo kale dawladda waddankaasi waxay bilyan dollar ku kharash gareysaa dhinaca cilmi baarista hawada sare Ra'iisul Wasaaraha waddanka Hindiya ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo saynisyahannada dalkaas oo waddankiisa gaarsiiyay horumar la taaban karo hubka ay Hindiya tijaabisay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii u dhaxaysay Hindiya iyo Pakistan Islaamabad waxay leedahay dhowr dayax gacmeed oo u taagan hawada sare kuwaas oo ay u ganeen Ruushka iyo Shiinaha balse Islaamabad ma aha tan walwalka ugu weyn ka qabta hubka ay hadda Hindiya tijaabisay waddanka Shiinaha oo leh dayax gacmeedda tiro badan una xifiltan kala dhaxeeyo waddanka Hindiya ayaa ah kan ka qaba cabsida iyo walwalka ugu badan hubka cusub ee ay Hindiya hadda tijaabisay waa iga intaas guud ahaan wararkii aan idinka hayay caalamka tan iyo intaan warkan warar la mid ah ku kulmi doono waa anigoo Shiine Culay oo idinku dhaafaya nabaad diino iyo isma seegno